بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وناكسن داودي الكسو دواد برامج كادبا قلقا وراركا وحلقان وكلاات كداوتان تي فيغا يونيفرسال. أنيقو عبدالله يحمد نورا يا برامج كدينسو جيدين يا قضبضا آت كداودون تانا وحاكم من غندونا كدواد تبانقف أياه كغيريو تي دقال بلايد كدعا يديغان كمي دا قوبل كقلقدود وريسي أيا ندين هيا قضبضا كلنا وحاكم من غندونا muhiimad intee leeg ayuu Soomaalida u leeyahay shirkii lagu soo gabagabeeyay London? Muxuu se shirkaasi kaga duwanaa shirarkii hore loo qabtay? Falanqeyn ayaan idin hayaa. Qaybaha dambana waxaad ku daawo doontaan dawladda Soomaaliya ayaa diyaar garow xoog leh ugu jirta adkeynta amniga caasimada iyadoo laga cabsi qabo weeraro ay shabaabka ka fuliyaan Muqdisho bisha barakeysan ee Ramadaan. wararka naga soo gaaray Galgaduud ayaa sheegaya in dagaal beeleed uu ka dhacay deegaanka Labicaano oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb. Dagaalkaas ayaa u dhixiyay beelo wada dega, waxaana la sheegayaa in khasaare xoog leh uu ka dhashay. Ku dhawaad 10 qof ayaa la sheegay in dagaalka ay ku geeriyoodeen, iyadoo tiro ka badan intaasina dhaawacyo ay ka soo gaareen. Haddaba xaaladda deegaanka iyo wararkii ugu dambeeyay waxaan wax ka weydiinayaa عدعاد الشيخ دون يوسف أو كم إذا وحجرت كقبل كجلجدود عدعاد هدي هذه مغلي كرتو بل وراء نجسي دجال بلد كان كده عاي دجان كلبي عانو قبل كجلجدود الشيخ يو خسارة حوج لي إنه كدهش إذا أنا نكون مغلا ولا لو سات سبحان الله مرتي ثلاث سواح للدكان هي دجال بلد هالك كده عاي أنا بدرج جوا إذا في البراد كذب وحاكره بحيث إذا العبي إلابا أفر يباوع إنت أفكتر بذن كذبنا ناشا في واحدة مبدع إن ناشا نمد إغوها لبعانه وايه مركا دقالك ساكا أون أيود عيميا دقالك سبحان نبي ودعي ساكي مركي أرورت أيها وايه ورارك اللي هلا يوحي شيقيا يعني إن دادك غيريو دي إلا سيديد قف أي غاريا يعني. أرينتا محنو شيء كرتا arintaasi meel waa xaqiiqada u dhabay waa afar meelna waa laba dhaawacuna waa lix sidaasi daraaddeed in haddii dagaal dhaco waxbaa la weynayaa geeriyaa lagu tirinayaa xaqiiqada waxay u dhowdahay laba lix marka waxay tahay dhimashada lix qof lix qof ay isugu tegeysa waay marka maxay tahay la leeyahay sababta keentay dagaalkan marka la dhacay meesha horta roob baa galay roobkaasina dad kala qaba aana qabiin isaga soo dhawaaday sidaas daraaddeed beesha baryaa meeshaas waxay ugu soo duushay si dhab ah waaya marka deegaanka dagaalku ka dhacay yaa gacanta ku haya waxaa hadda meel oo gacanta lagu haynayo oo kooban oo magaala maaha waa deegaan ballaaran waa lagu kala rugmaday kala walbaana meeshii isku urursatay cadceed waxaan ula jeedaa ma shabaab ayaa gacanta ku haya deegaanka mise maamulada kale ka jira Galgaduud maya maamulada Galgaduud ka jira meeshu waa dagaal beeleed waa beelo degan oo aqalay ah oo degan oo reer miyi ah kala qaar gaar oo qaxday ma jiraan kala walba halkeedii ku gaabsatay sidaas ku habaysatay waa gartay waxaan leeyahay shabaabka ayaa meesha yimaadeen oo dhinacyadii kala dhexgaleen arrintaa ma jirtaa marka wax dhacaan waa yimaadaan inta hore may imaan kabacdi hadda waa basoonahooda oo Labicaano marka lagu leeyahay waa koonfur baryaad fog oo Dhuusamareeb u jirta ilaa iyo afartan soddon iyo shan oo afartan lagu hubo sidaas daraaddeed waa cadda inay imaanayaan balse dhulkaas ayakaa ku dhaqma waa gartay marka ma jirtaa ilaa hadda wax waawaan ah oo socda oo ku aadan inaanu dagaalka mar kale soo laaban oo odayaashiinu ay sameeyeen waxa jira meel kala diidasho cidii waawaan u xasil doobtay ma jirto laakiin meeshii la kala diidayaa iyo dhaawacyo la kala qaadanayo cadceed wax garatay Galgaduud ayaad ka tirsantaa gobolkii ayaadna joogtaa soo mas'uuliyad idin kama saarna inaad ka hortagtaan dagaal mar kale soo laabta aad iyo aad wixii bixin laga bilaabo haddii alla idinla xalliyo lacagdii waa isugu tegayaan sida aan is leeyahay labada dhinac meeshaasna xaaladaasay dabagurlaqaday in jihdi loogu bixiyaan jecelna insha allah
أدبو ماتين كاس وحوها عدعيد الشيخ دون يوسف وكاميدا وحقرتك القدود ويساقو كسوغان ديغانا كدو غوبها أي دقالادو كردعين تليفونكا إيغو ورمي سيداد لغودة سعوتين با خميستي اينو سوو دافني وحا مغالادة لندن لغو سوو غبغبية شير لوغة هلدي عرمها سوماليا وحانا شيركاسي كاقب غلي مدحدة دولادة سوماليا كوا مامل غبالادة اكجيرا دالكا ايو حبنا كاكلا سعودية عالمكا غارهان ودامدة دانية سوماليا دولادة بريتن ايانا قمان قابدة شيركاسي اسكال حايد وحانا لغة هلدي قودة بردورة او ايو مهم سيهين ارنتا حاسلين تا دالكا غرغار كابين عادن نمدا إيا سيدي كور لغو قادي لها دولاد واناقا إيو دين عيادة هرمارينتا حدبا مهيمد انتال لغ أيو سوماليا شركاسي أوليهي حي محوسي كغد دويني حي شراركي هرأي كدعي لندن غارحان سنددي لباكو لبي طبان إيا لباكو سدهي طبان أرينتا سي أيان فلانقين كوسامين دونا وحا إغلاقيب غلي أو قادكا إسكيبكا سيطو سي وغجرا جبريل علي أو محمد oo wax ka dhiga jaamacadda Ohio kuna sugan Mareykanka sidoo kale telefoonka waxa ay la qayb gali doona Muqdisho gudoomiyaha bulshada rayidka Abdullahi Maxamed Shirwa Jibriil ayaan ku hormaraya Jibriil waa la socotay waxyaabaha ka soo baxay shirkan maxaa ugu muhiimsanaa oo laga sheegi kara guud ahaan shirka iyo qodobadii ka soo baxay intaba kadacay runtii wuxuu lahaa ahmiyad gaar ah oo Soomaaliya iyo dowladnimadeeda uu lahaa ee waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka soo baxay shirka waxaa qayb ka ah waxaa diirada lagu saaray saddex waxyaabood oo ah amniga iyo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dhaqaalaha arrinta muhiimka ah waxa weeye in Soomaaliya ay la shirtagtay dokumenti ayadu ay leedahay oo maaragtay qoraal iyo qorshe ee horumarinta dalka iyo dib u dhiska dhaqaalaha dalka ah oo National Development Plan ee ah oo la isla qaateen asaga la fuliyo waxay kala Soomaaliya la shirtagtay qorshe amni oo lagu dhisay ciidamada qalabka sida Soomaaliya marka wuxuu uga duwan yahay shirkan Soomaaliya iyada geysay wixii adduunku ku caawin lahaa iyo qaabkii uga taageeri lahaa dib u kabashada marka qodobada ugu muhiimsan ee la dhigi karo shirkaasi way ka soo baxeen maxay qodobada ugu muhiimsan waxa weeyaan arrimaha amniga waxaa la soo saaray wax la yiraahdo National Security Architecture nidaamka heshiiska amniga ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku wada shaqeynayaan ee lagu dhisayo ciidan qaran waxaa laga wada hadlay ballanqaad in loo sameyn doono Soomaaliya yaboo ah oo bisha October 2017 ka shir kale la isugu imaan doono oo amniga kaliya looga hadlayo waxaa laga hadlay cunaqabateynta hubka in Soomaaliya laga qaado Soomaaliyana ay ka shaqeyso kaydinta iyo maaraynta hubka waxaa laga hadlay AMISOM in amniga dowladda Soomaaliya ay kala wareegto 2018 dabayaaqadeeda hawshaas in la bilaabo waxaa laga hadlay dib u eegista mandate-ka ama sharciga ay ku joogto AMISOM amniga kaliya intaas oo hawlaha laga qabtay waxaa laga hadlay arrimaha siyaasadda qabyaatirka dastuurka qaybsiga awoodda maaragtay dowladda dhexe ee dowladaha sidii doorasho loo gaari lahaa qof iyo cod 2021 tasdaxaad laga hadlay waxa ay arrimaha dhaqaalaha waxaa la soo bandhigay oo la isla qaatay san sheegay National Development Plan-kaas sidii loo dhisi lahaa kaabayaasha dhaqaalaha dalka shaqo abuuris nidaamkii loo mari lahaa sidii loo sameyn lahaa waxaa laga hadlay sidii maaragtay loo sameyn lahaa hay'adaha xiriirka caalamiga sida bangiga adduunka IMF-ta sidii Soomaaliya ula xiriiri lahayd marka Soomaaliya iyo caalamku waxay galeen heshiis cusub oo la yiraahdo New Partnership for Somalia oo arrimaha Soomaaliya ay la soo shirtagtay looga caawinayo Soomaaliya iyadoo Soomaaliya dowladdeedu hoggaaminayso Abdullahi Maxamed Shirwac ayaan aadaya Shirwac waa la socotay shirkii Khamiistii lagu soo gabagabeeyay London ee arrimaha Soomaaliya looga hadlay muhiimad intee leeg ayuu Soomaalida u leeyahay iyo guud ahaan shirka marka aad eegto waa maadsan tahay waa muhiimad weyn buu leeyahay haddii laga fiiriyo heshiiska ninka odaga ah ee dooda igula jira uu sheegay ama maaragtay ku qoranba heshiiskaba waxa weeyaan heshiiskaas cusub oo caalamka iyo Soomaaliya u wada galeen yacni waqtigan hadda lagu jiro waa loo baahan yahay waa adduunyadu iskaashi ayaa ka dhexeeya iskaashigaasna in la xeeriyo oo heshiis lagu galo qodobaysanna waa muhiim waaye marka
تاس عاد بوصو لوينيا وانا معناها اولي هي انا ما قبا معنى دقاله ودقدقه انه قبا وحا ودنا عكلا تقي هي ددك سومااليه دولد سومااليه نو وحو كو يهاي تجاوه ادق او ايش اسك دين عيده ان يدو كسو بخيدو سوما دياريدو هدا سيده اي تاي واحد مودا انيسن وصف كارين لكن مستقبل كدو ان دولد سومااليه سو دياريدو heshiiska dhinaceeda inay iyadu baajirkii ka saarnaa ka gudato dhinaca kale beesha caalamkana inay la xisaabtanto oo ay dowladda Soomaaliyeed la timaado barnaamij oo muxuu ahaa mataqaanaa hadafkii guud ee heshiiska lagu qoomiray dhalinaya inay la timaado waa muhiim baan u maleynayaa laakiin waxaa cabsi weyn dadka Soomaaliyeed ka qabaan inuu noqdo sidii new deal-kii oo kale meel uu ka baxay la waayay marka shirwa maxaad is leedahay shirkan uu kaga duwan yahay shirarkii 2012 iyo 2013 ee Soomaaliya arimeeda lagu hadlayay London lagu qabtay waxa uu weyn aniga ii muuqday waxa weeyaan waqtiga iyo xaaladda ayuu kaga duwan yahay laakiin muxuu ahaan ma sheegi karo waxa uu kaga duwan yahay ma dhihi karo way iigu jir shirwa oo kugu soo laabanaya Jibriil ayaan aadaya Jibriil markaad eegto qodobadaasi dhowrka ee ka soo baxay shirka dhinaca Soomaalida ma is leedahay way fulin kara runtii Soomaaliya waxay muujisay isku duubnaan dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayagoo wada jira oo qorshe wata lagala tashaday maamul goboleedyada oo maaragtay heshiiskaas horumarinta dalka ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha dhismahooda ah heshiiska amniga waxyaabahaas oo dhan ayagoo wata oo wada jir watay tagaan meesha marka Soomaaliya dhankeeda waxay ila tahay way fulin kartaa wixii ku aadan caqabado dhowr ah way jiraan midda koowaad sida walaalkay Cabdullaahi uga shanqariyay 2013 wixii dhacay waxay ahayd shirkii hore ku dhacay Soomaaliya ma laha hay'ado dawli ah oo awood leh oo adduunka aqoonsan yahay oo si wanaagsan u shaqeynaya tusaale ahaan heshiiska ay Soomaaliya la gasho dal caalamka ka mid ah haddii ay meesha ku jirto ballanqaad lacageed way adkaanaysaa oo sidaan oo kale ah hadda way adkaanaysaa in bangigii Soomaaliya lacagtii la mariyo oo lacagtii iyo wiringkii iyo nidaamkii weli ma diyaarsana ma shaqeynayo hawl adag baa u taala Soomaaliya marka inay ka shaqeysiiso bangiga dhexe inay dhisto hay'adihii maaliyadda inay dhisto hay'adihii isla xisaabtanka inay dhisto maxkamadihii iyo nidaamkii garsoorka macna hawl aad u fara badan oo ka horeysa in Soomaaliya toos wax loogu aamino ayaa horta taala oo run weyn way ku adag tahay Soomaaliya hadda inay wax qaadato runtiina hal arrin oo cilad ah oo shirka ka soo baxday waxay tahay in la sii wadi doono nidaamkii New Deal-ka bilowday oo ah SDRF-ka macnaa sidii hore oo la marayay hay'adaha UN-ka waxaas oo ay lacagaha ku bixinayeen isla sidii in la maro oo lacagihii isla meeshii mari jireen ay maraan laakiin dawladdu ay talo ahaan hoggaamiso unbaa hadda ka soo baxday laakiin ma cadda weli ilaa hadda lacag cad oo gacanta laga saaray Soomaaliya inay jiri doonto waxaa laakiin loo ballansan yahay bisha December bisha 2019 sanadkan in dawladda Soomaaliya ay la timaado qorshe iyadana lagula xisaabtamo waxyaabaha laga doonayo inay kasoo baxday caalamkana ay Soomaaliya kula xisaabtamayso ballanqaadyada ay sameeyeen inay mareen meesha loo baahnaa way shirwac Soomaalida dhinaceeda markaad eegto qodobada baaxadda leh oo arrinta amniga xataa ay qayb ka tahay oo sidii ciidamo Soomaali leedahay loo dhisi lahaa oo xoog leh oo AMISOM kala wareega guud ahaan ammaanka dalka iyo arrimaha la xiriira dhinaca horumarinta iyo markaad eegto guud ahaan qodobada soo baxay Soomaalida dhinaceeda ma fulin karaan waa su'aal aad u weyn oo culus aniga sida ay ila tahay waxa weeyaan waxaan dhihi lahaa maya waa maya hadaan soo hormariyo waxa weeyaan inta Jibriil sheegay ayaa jirta oo ah yacni adigii Soomaaliya waa urdan oo weli howlahoodii si wanaagsan uma qabsan bilow bay joogaan dhinaca siyaasadana waxaad moodaa inkastoo shirkan London ay muxuu ahay madaxda Soomaaliyeed ay midnimo muujiyeen haddana midnimadaasi inay meel dhexe sibid ka dhigi karto ay cabsiya ayaa jirta maalkul ku saabsan arrintaas ayaa jirta oo haada ah yacni waxa weeyaan Soomaaliya way u baahan tahay caalamka in ay ka hesho muxuu ahay taageero siyaasadeed iyo mid sabo inay ka hesho oo inay ka hesho magaaluhu waa hadambeeyo laakiin hadda waxaan u baahannahay sida Jibriil sheegay hay-adaheennii ayaan hawshii sidii la rabay u qabanay marka adduyaduna way muujiday afartii sano ee lasoo dhaafay
يكهر باين إيسان ديار واحين إني لحق هي ده الدولد أوديكت مركا عدا هشيس كي مالنتي دويد لقالي يساقال كبشان لقالي يودا يوزارة دا قرشين دا محكومة دا صماليا ودقلين واحي عنا عرين صماليا إن تلادا قايد لقاسيو ووحي صماليا لصوم مريني واتلاو بالله ومالينا لكن تاو حاكم مهمسان إن هذا دولد قوة مالية دارية قوة سياسة دارية قوة لنا عمارة في أمنية يقرصور قوة إن يوشو دا تكنيك فرسماعانا يقبسان كران هذا أبيك منا إلا حساب تاني كران تاسينا عدا مموقف دوان إن يدعيسو لكن وهول أبي رنكرو إن بلاو جيدي مالسي عن لقيو والوالكي ووحا وايس ندتك اللو بدليو وهذا دولد أي بلاو دا سيري مرايكن كوكالاتو إني يعني دوتي حافيسي الجوغة قلغة القيلي داينا وما أديق يستداس وفي عنا الله هيد ملاحظة دولة الصومالية دين قادرته كقونام رسمية وآه إنا يعني إيادها الصومالية دي سيدو وآنا عارين تاسي لنا سياسدين لنا قبيلين واي واي شروع آد بادو ماستا وخوكوس واللابان دوانا مركلي وحنا آدي يا جبريل جبريل مركا اكتو شركن oo aad ogtahay qodobada la horgeeyay shirka in dhinacyada Soomaalidu gaareen in ay hormuud u ahaayeen shirarkii ay yeesheen madaxda dawladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada oo aanay inta badan qodobada lala tagay shirkaasi aanay baarlamaanku door weyn ku lahayn markaad eegto marka sida ay hadda wax u socdaan ma isleedahay waxay horseedaysaa in go'aamada dalka aan baarlamaanka dalka waxba laga waydiinin arintuna ay noqoto mid la mid ah sidii madashii wada tashiga qaran oo kale walaal waa su'aal aad u wanaagsan runtii kaalinta hay'adda baarlamaanka ee labadiisa aqal waa kaalin aan la dafiri karin waa hay'adda kaliya sida rasmiga ah u dhisan ee dalkan iyo sharci dejintiisa qaabilsan sida hadda muuqata waxaa lagu soo heshiiyay in maamul goboleedyada iyo dawladda federaalku ay hawsha wada wadaan oo si wada jir ah u wadaan si joogto ahna loo sameeyo wax lagu magacaabay high level partnership forum shirar heer sare ah oo caalamka iyo Soomaaliya ay ku shirayaan lixdii biloodba mar arrimahaas oo dhan marka waxay u baahan yihiin waa arrin laba dhinac leh macnaha waran laba af leh weeyaan af waxa weeye Soomaaliya hay'adaheedii ma dhisnaan lahayn si ay u dhismaan waxay u baahan yihiin taageerada caalamka waxay u baahan yihiin garabka beesha caalamku inay garab istaagto oo si walba ay u garab istaagto oo aqoonsato oo taageerto oo capacity iyo awooddii loo baahnaa ay dhismaheedii qayb ka qaadato dhinaca kale sharciyadii in la raacana waa loo baahan yahay marka wixii in la isu miisaamo oo balancing act badan la sameeyay u baahan tahay waxaan isleeyahay laakiin hadda waxa la qabanayo waa shaqadii un inta badan shaqo fulin ah iyo sidii wax u fuli lahaayeen iyo wixii fuli jiray oo shaqeyn jiray iyo gacantii Soomaaliya ay caalamku siin jireen sidii looga dhigi lahaa mid dawladda hoos timaada oo dawladdii ay ku leedahay awood iyo cod in la helo ayaa horta ka horeysa in wixii la sharciyeeyo marka sharciyadii waa la sameynayaa laakiin marka hore horta wax la helo markii wax la arko laakiin inuu door Jibriil inuu doorkii baarlamaanka lumayo ma u muuqataa arrintan runtii maya ma muuqato in doorkii baarlamaanka lumayo hadda ma aha waxa la qaatay weli wax u baahan sharciyada baarlamaanka ma aha markii wax la isla qaato oo wax la meel mari tusaale ahaan heshiis dastuurka dhameystirkiisa kamid waxyaalaha laga hadlayo oo caalamku taageerayo dastuurka dhameystirkiisu waa shaqo u taala wasaaradda khuseyso iyo baarlamaanku inay wada shaqeeyaan markii la gaaro sharciyeyn iyo meelmarintii sharciyadaas waa la gaari doonaa baarlamaanka xilligiisa laakiin hadda shaqo in la qabto oo caalamkii lala xiriiro ayaa ka horeysa markaway shir wacis la su'aashaasi ma ku muuqataa walwal la xiriira arintan oo ah in ay howluhu u socdaan sidii madashii wada tashiga qaran oo kale oo aan meeshaasi marnaba uusan ka muuqan doorkii baarlamaanka ee ahaa la xisaabtan rasmi ah heshiisyada go'aamada la gaaray oo arrintu ay ku ekaato madaxda dawladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada waxaan rabaa inaan laba kala saaro waxa weeyaan Jibriil aan la qabaa oo waqtigii baarlamaanku uu soo geli lahaa lama gaarin laakiin waxaan rabaa mid dadkana dhegeysanaya inaan u caddeeyo hadda haddii madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumaddu ay isla saan qaadaan oo ay shiraan aniga waxay la tahay arrin wanaagsan waay
oo soo dhaweyn mudan waxa kala soo dhaweyn mudan in gudoomiyaha oo ah ama shir gudoonnada labada aqal ay gadaal u istaageen oo ay u daayeen in xoo ahay ay annoo fulinta maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe isla tan qaadaan oo iyo wax soo wax la xaliyaan dhibaatooyinka amniga jira dhibaatooyinka khayraadka qaybsigiisa waxyaabahaas inay ka wada hadlaan baarlamaankuna markaa hore door kuma laha suuca iyo heshiisyo iyo ay gaaraan marka ay gaaraan inay la xisaabtamaan ay leeyihin ogaa waxaa baaro fiican la qaaday marka media waxaan usoo jeedin lahaa inay kala gartaan sharci dejinta iyo fulinta dankan maamul goboleedyadu fulintii qayb ka mida waaye marka haddii ay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasiirada federaalka ayaan oo isaga qabsadaan oo muxuu ahay wax isku diidaan waa wax caadiya waay baarlamaanku inuu dhinaca sharci odayeynta ama muxuu ahay isu soo dhaweynta inuu ka qayb qaato mooyaane miiska inuu fariisto si hore ama muuqato waaya shirwa gabagabadii ayaanu soo gaarnay jibriil maxay tahay taladaada ugu dambeysa markaad eegto shirarkan iyo guud ahaan waxyaabihii ka soo baxay iyo tallaabooyinka looga baahan yahay inay soomaalidu qaadaan runtii horta hawshan waa process ma aha wax inta hadda la tegay wax laga soo qaaday oo wixii lasoo qaaday dalka horey laga keenaya maanay ahayn muusan ahayn shirkan wuxuu ahaa qiimeyn lagu sameynayay soomaaliya 4 sano lasoo dhaafay hawshii ka qabsoontay iyo diyaargarow loo diyaargaroobayay 4 sano ee soo socota wixii qabsoomi kari lahaa waa la tilmaamay in maaragtay shabaab dalka laga bixiyo in amisom awoodda ciidanka inta la dhiso lagala wareego amniga in dhaqaalahii iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo jidadkii la dhiso in shaqooyin la abuuro in howlo badan nidaamkii maaragtay doorashooyinka 2021 sidii loo gaari lahaa la diyaariyo howlahaasoo dhan baa laga soo wada hadlay marka qorshe mustaqbalka ah iyo dib u eegis wixii soo qabsoomay ayay ahayd waana howl socota oo sidaan sheegay dib loo shiri doono looga kulmi doono arrinta amniga iyo adduunku wuxuu ku bixin lahaa looga kulmi doono qiimeyn iyo isla xisaabtan sidii loo diyaarin lahaa marka waxaan la gudboon dowladda soomaaliya inay un sidaa ugu sharaxda shacabka soomaaliyeed shacabka soomaaliyeedna waxaa la gudboon inay dowladooda garab istaagaan waa soomaaliya waa soo kabanaysaa hadda xilligii hore way soo dhaamaysaa caalamkuna waa u heelan yahay sababta ugu heelan yahayna waxaa weye shacabkii soomaaliyeed iyo baarlamaankii soomaaliyeed iyo dowladdii soomaaliyeed iyo maamuladii soomaaliyeed inay si wada jira isku dhinac ugu jeedaan oo leeyihiin dalkii baan rabnaa inaan hagaajinay nalala hagaajiyo arintaas in lasii wado ayaa la jibriil arinta la xiriirta in amisom ay wadanka ka baxdo oo ay hawsheeda la wareegaan ciidamada soomaaliya ma isleedahay fulinteeda waa mid si sahlan loo gaari karo runtii waa un arrin bilow ah oo u baahan maaragtay diyaargarayn iyo tababar iyo aruurin ciidan taya leh oo soomaaliyeed mana aha wax ilaa hala sameeye macnaha hadda ha samaysanta ay tahay waa tababarku hadduu bilaabanayaa ilaa iyo 2018 oo dhan buu soconayaa 2018 dabayaaqadeeda waxaa la rajaynayaa in ciidamada soomaaliyeed ay la wareegi doonaan amniga si tartiib tartiib ah oo shuruudo ku xiran ay ciidamadaas yihiin ciidamo discipline leh in ciidamadaas agabkoodii iyo mushaarkoodii si joogtaa loo siinayo in amkii uu diyaarsan yahay baa la rabaa sanadii barkaas 2 sano oo ka dhiman 2018 dhammaadkeeda marka shaqa ka horeysa in ciidamada amisom lagala wareego laakiin in loo diyaarsan yahay oo dowladdii soomaaliya ay diyaar garaysnaantaas muujinayso caalamkeena ku taageerayo arrin aad u wanaagsan weeyaan waay cabdullaahi maxamed shirwac markaad eegto codsigii madaxweynuhu u jeedina waxaa ka mid ahaa arrintan qaadista cunaqabateynta hubka iyo in la helo nidaam iyo hab ay ciidamada soomaalida kula wareegaan ammaanka guud ahaan dalka oo weliba muddo dhow ay tahay markaad eegto muddada la qabtay arrimahaasi oo dhan markaad eegto iyada maxay tahay filashadaada wallahi arrinta cunaqabateynta in la qaadaahay aniga ogaalkayga waxa weeyaan dowladda soomaaliyeed sida ay ciidankeeda u dhisto sida ay ula iga maaragtay ugu baahido wadanka waxtar leh oo wax qabanaysa ayay ku xiran tahay yacni ciidanka soomaaliya hadda jooga haddii yacni loo isticmaalo aqoon amni ah
تربضن أي حد ودري جوات اللي هي وفر بضن أوت جعمه سأيو كجرا مركا هدي وحاسي اللي يسكوها جاجيو أو ضدك الصوماليات لتوصيو إن عيدا وضدي لقدس لها عيدا صوماليات عنو من اللي تكتب وضم الجيدة وليبا وحنحوق بسالي لها بوليس وحتر له أو هاي مقالوي كان أمي كدقي كرا هدي دي لصوير رانا مارسي دفاعي كرا وكالاتو إن لسميو عيدا كان مستريقا أنا اللي جيو حدودها واي وضنكو إركا إيا دولكا إيا بدوا وافرانيا وكان سيدا اسكغفران وان لحين ميل لغا سوغلو ايا ميل لغا بحوة حين يعني همي جيسان سوغي ناهي وحي نقونا ايدا عرين او ايك يعني محوة هاي اول ان سودوين ايو ايك هاي دولادة صوماليات ان اي كوكو ليستو وبكا قعنتي سوغلا ان سيدي غسمي هاي دا لو باحنا لو استعمالو مركا كبعدين وحن خاضحنا قواتين مركا دول الادا دونكوا عالم كأي هوبيان عيدا أريد أميسوم أميسوم إلي قلوا ريو إنا محوة هاي كوفي لين إن أمني قوضة وحا أي هايستان أيو استعمالي يعني ستر نسبارنتي أو موقتة أو لحساب تاميكرو واي تاعونا قواتين تو الغاضي تكوه ريدانا وحاويان ريكلين مدعا فايدانو مالينيا واي هاي أدادو ما سنتها كاسوحوها عبدالله محمد شروع قدوميا ورودة بلشدة ريدكا iyo sidoo kale Jibriil Cali oo Maxamed oo isna aqoonyahan waxna ka dhiga jaamacadda Ohio State ee Mareykanka oo labadoodaba igala qayb qaadanayay barnaamijka dabagalka wararka aad baad u mahadsantiin barnaamijka dabagalka wararka ayaa dawladda wanaaysan dawladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa sidii ay u adkeyn lahayd amniga caasimada Soomaaliya Muqdisho waxaana jira dadaal xoog leh oo socda iyadoo dhawaan guddi amni lagu dhawaaqay golaha wasiiradana ay go'aamo amniga lagu adkeynayo ay soo saareen waxaan arimahan oo dhan ay qayb ka yihiin sidii loo xasilin lahaa amniga caasimada dabadeedna deegaanada kale lagu gudbi lahaa walwalka jirana waxa uu yahay in shabaabku ay kordhiyaan weerarada ay geysanayaan bisha barakeysan ee Ramadaan oo maalmo kaliya ay naga xigan waxna Muqdisho maanta ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidamada midowga Afrika ee AMISOM waxyaabaha ugu muhiimsanana waxa ka mid ahaa arinta amniga caasimada kulankaasi waxa ka qayb galay taliyaha guud ee ciidamada AMISOM iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir markii uu kulanka soo dhamaaday ayaa waxa warfidiyeenka la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Thabit Cabdi Maxamed رحمة الله وبركاته دمان أمد سومالي الملكة سيجوغا وسلاميا غار أهان دادك مقدشاويغا أي ملكة سعدويدة كجوغا إيا دادك غوالك بنادر تضوي طوانك دقمود وان أمه النقيا ما انتوحا هلو نوغي يميد عن حرونتا آقالك دولة دهوسي وحان نوغي يميد جنال سوبقل إيو سراكيشا أميسوم و انكوو دهد لين عرمها أمنيغا عاسمادة إيو سيدو كلا إسبرشا إي إهيد إيكو سابسان إيه غولها أمنيغا ee sidoo kale sida aan wada shaqeyn lahayn generalka isagoo sidoo kale aan gudi noo soo diri doona ka wada shaqeyn doona howlaha amniga aan sida uu xusay generalka waa sax aan maadaama bishii ramadaanka ay barakeysan ugu soo aadan tahay howlaha amniga in aan markasta aan mudnaan buu leeyahay laakiin mudnaanta gaarka inaan siino aan oo aan ku dadaalno arimaha ay amniga ay caasimada arimaha ayaan ka wada hadalnay waxaan rajaynayaa generalka uga mahadnaqay sida wanaagsan ee uu noogu yimid iyo sidoo kale waxaan uga mahadnaqay wada shaqeynta ballaaran ee uu noo muujiyay aad iyo aad buu u mahadsan yahay annaguna waxaan u muujinaa wada shaqeyn wanaagsan waxaan rajaynaynaa inaan si oo dad ayagoo iswada wata oo isla shaqeynayo ka shaqeeyo aan horumarka iyo amniga caasimada waa mahadsantii gudoomiyaha gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka ayuu soo gaaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Sharif Xasan Sheikh Aadan ayaa wareysi uu siiyay Universal wuxuu kaga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid ahaayeen go'aamadii ka soo baxay shirkii London iyo waliba howlaha guud ee maamulkiisa ee la xiriira deegaanada ay ka arrimiyaan wariyana Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka ayaana dhowr su'aal weydiiyay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Sharif Xasan Sheikh Aadan isagoo ku sugnaa magaalada London ku soo dhawaa markii hore Universal TV markii xigta waxa ka soo qayb gashay shirkan London oo Soomaalida guud ahaan gaar ahaan maamulka goboladeeda iyo madaxweynaha Abdul Waxsumay muhiimadda gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed oo u lahaa shirkan maxay Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Rabbil Alamin horta runtii ma shirkan
Soomaali oo dhan oo muhiim u yahay gaar ahaan caalamka oo dhan oo muhiim u yahay Soomaalida dhamaanteedana muhiim u yahay reer Koonfur Galbeedna muhiim u yahay sababtoo ah shirkan waxa la rabaa in Soomaaliya nabad lagu soo celiyo Soomaaliya in dawladnimadeeda iyo sharafteeda runtii la soo celiyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa dawladda UK oo isku xilqaamisay iyo caalamka oo dhamaantiis ka wada ogolaaday in shirkan la sameeyo iyo dadka soo qayb galay shirkan waxa waa shirka la rabo in Soomaaliya ciidamo loo dhiso Soomaaliya in nabad lagu soo celiyo Soomaaliya in dawladnimadeeda iyo federalism-ka la hirgeliyo in shabaabka laga tirtiro marka runtii shir muhiim ah oo caalamkana muhiim ah Soomaalina muhiim ah reer Koonfur Galbeedna muhiim ah waxaa jira shirar badan oo hore ugu dhacay London iyo waliba Istanbul iyo Belgium kamaala kale inta badanna waxaa la isku qabsadaa fulinta go'aamada ka soo baxay gaar ahaan haddii naqalad xagga Soomaalida ama madaxda inta badan ay ku adagtay hordka marka hore in fulinta go'aamada runtii caalamkan waxaan ka codsanaynaa in arrimahan Soomaaliya laba arrimood haddii ugu daran waxa ugu daran waxa waa Soomaaliya horta nabad ay u baahan tahay nabadiina aydoon dhaqaale la helin lama sameyn karo dhaqaalihiin asoon abni la helin maalgelin iyo ma iman karaan marka waxaan ka rajaynaynaa caalamka in la hormariyo ciidamadeenii oo mushaar la siiyo moralka loo dhiso cunaqabateynta laga qaado hub culus ay ku dagaalamaan la siiyo si ay cadowgan oo dowladdiidka god walba uu galo iyo meel kasta uu galo ay u cirib tiraan sababtoo ah ciidamadeenii qoryaha ka bisay heystaan marka aakihiina wax badan ma tiraayo marka ninka wuxuu isleeyahay marka waxa ma qabanayaan ama waxa laga yaabaa ninka ciidanka inuu hadda dhinaca dhaqaalaha mushaarkiisii iyo caafimaadkiisii iyo marka caalamka anaga waxaan ka codsanaynaa in ummadda Soomaaliyeed si ay dowladnimadeeda iyo sharafteeda u hesho cadowgana loo cirib tiro in ciidamadeena xoogga la saaro dhinaca hubka iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca wacyigelinta in ciidamada laga dhiso waxaa jira inta badan Soomaalida isweydiinaysa kolba inkastoo hadda wada socoteen madaxweynaha iyo maamul goboleedyada guud ahaan laakiin dalka markii dib lagu laabto waxaa la sheegaa in khilaaf oo soo baxo ama shirki waxyaabo la isku qabsado ama deeqda lagu deeqay Soomaalida ama dhismaha ciidankaba ma laga yaabaa khilaafadaasi hore experience u laheedeen ama in hadda dib ay u soo laabto ilaahay naguma soo celiyo waxaan rajaynaynaa inuusan ilaahay nagu soo celinin dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan gaar ahaan mas-uuliyiinta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka dhammaantooda maanta waa u garowsan yihiin ummadda Soomaaliyeed inay nabad wax ku heli karto iyo wadajir iyo midnimo iyo Soomaalinimo marka taasaan ka wada shaqeyn doonaa fulintana waxaan rajaynaynaa in si anaga oo madaxweynaha dowladda federaalka iyo wasaaruhu nagu hoggaaminayaan fulintuna mid lagu wada qanacsan yahay dadka dhan ay ku qancaan inay noqoto caalamkana waxaan rajaynaynaa ayaga hadda nabad dhaqaale iyo amni waay amni nooma keeni karaan dhaqaale hayaan inay dhaqaalaha bixiyaan ciidamadeenana lagu bixiyo ciidamadaasna ay nabadi keenaan taasaan rajaynaynaa dad iskhilaafi doono isqabsan doonana maamulada iyo dowladda federaalka iyo baarlamaanka midna ma noqon doonaan saan rajaynayno xarunta rasmiga ah oo dastuurka Koonfur Galbeed ku taal waa Baraawe ilaa haddana inta badan uma gurino bay dhawaad digantiin si ku meel gaar ah maxaa aniga hortaagan guurtaanka Baraawe runtii guurtaanka Baraawe waxa naga hortaagan asbaabo ay ugu horeyso ma laha aeroportkaasna runtii waxaan rajaynaynaa in waqtiyada dhow la bilaabo runtii aad ayaan ugu mahadcelinaynaa dowladaha European Union-ka gaar ahaan SSF oo maalgelinta ogolaatay in aeroportkaas la dhiso aeroportka marka dhismihiis waqti dhow la bilaabi doono insha Allah marka aeroportkaas la dhiso dabcan waxaan u guuri doonaa markaas caasimadeena Baraawe wax dhibaato kale ka taagan ma jiraan maadaama hadda jididkiina aanan furnayn aeroportna aan meesha lahayn intaasun baan hadda hakadka u joognaa waxaa jiray qaar ka mid ah xildhibaano oo ka tirsan maamulkaaga iyo waliba siyaasiyiin oo sheegay in adiga hoosha wado ay ku qanacsaneen inkastoo marka dab dib aa ka xalisay laakiin culays intee leeg ayay ku leedahay arrintaasi maadaama ay sheegay in uu gudi waayo xilka madaxweynaha horta bani aadan oo wada shaqeeyo oo dhaliili waa iska imaaneysa oo ugumana horeyno annaga reer Koonfur Galbeed ahaan madaxweyne iyo baarlamaan iyo siyaasiyiin iyo baarlamaan inay wax iska sheegaan ama isqabtaan laakiin waxaa laala wixii fikra jiro waxaa laga yaabaa ayaga inay si wax u arkaan ana inaan si wax u arko gruub ana ila jiro si arkaan gruub kalena si wax u arkaan anaga mucaaradka ah in wax la dhiso oo wax la dhaliilo oo wax la wanaajiyo waa soo dhaweynayna laakiin mucaaradka oo wax dumin iyo
أنا وحويه أنا جن قفان إيرسنا إيو هبل ماشي سان ربا كوا كتاعن أما قبيل كوا ربا أما شخص ربا كواس أنا جوهان لينا أمضى هسك قبطه لكن وحي وحدوسينا إيو وحد اسمه دليل بني آدم بان هاي وحوانا قلت مكران وحسمية وحنا وقلدا وحنا وصحة لكن مد لو به واحد هاي نك أنتوا قلدا أنتوا صحيا بدل هدي أنت صحي أي بدلته إلا الشقيه واجبة مارك وحرجينا يا أنت دليل أي قبطن إن سفيا نوض هذا لنا دليل شاس نعكوا تقدمنا سام وحود سلهن أمامل كمامل عرضنا الصبوا هاي سدوا يستأجل أنا كوا الشقيه نهار كوا فرق البلد ما أنتوا وتبين قارك مدة إن حلبان ذي ولي بدتك كلو حامسيه إن شريف حسن هذا مركي كده ما تحلك إنه مركي ليش سو تاجيو أو حلك عصي وذنيو كوك جرت هذه فكرة هان إن مثل جانس كلا دتك والله وقتي كحرنت هاي كله وأنا نجادي وأنا مركز إيلا نقطن واسك داي دونا لكن خبي تانك دتك أسكلم مرة والبروح هي أي دور تانو بشرين دونا قفاد ونسيدي سواسك وذن دونا مجري دونا مهرجان هذه مركز دم عقل إنك عن ليش هذا دم عقل وين وح مشكلة إلا ذا ملا سؤال كلا ده سير على صدق سنة كان سومالي وحكمي دهاد ماله أقول بدن أبارها أقول فستي قبل كباينا أنت بدن وحكمي ده قبل هذا أبارها سامن تأكل يلاتي كمامل أهان أما دولة فترة كجود أهان محقوقة وتنشع لا أنا وحي كران كينا واسكو داينه رنتي أدل أغوحون ها أبارت أبارت إلهي باكيني وانو لباتي جرتو لكن كو دولو ديد كاكينين أبارتو أيغا جديدك لغا مريوا أيغا لغا شقيسن وأيغا كالما دلسكو غرسن وأي مهرجان انا كواسنين لغا أتكادو أيضو دولدها أيضا مدكيني أميسون والعلاني توبي ولي بغو ريان غولدان باي بكول جوغان إن دادال بدن تلقليو كواسنين لغا أتكادو أبارتنا رنتي آدي أدن أغو مهدلنين ومد سوماليات ملكستو إجوكتو يكارهان رير كونفر قلبة دادالك إيكي قيستين داد كسي او كالميين سومالي أردن وي كالميين غان عاسد هديهين هديو غف شخصياد ايهين رنتي آدن اغم هادلنين عالم كن يو يونايت نيشن كي يو دولده هردن مانتو ده وكالمة ده قيستي يو كو هاد ده كالمة ده قيستين دونا برونتي داد كآدن لوغو دادالي أناقا أمنيقا ماشا لوغو قحي إن ويح كران كينا عان كشاقين ايان رنتي آدن سيقود دين آدن اغم هادلنين رنتي إذا ما في أنا أرنتي واحد بدن قبته يا جوجو مارك إذا ما داسناه أمه دلنا دمانت هذا سراكيشة أيضا كدمانت هذا يشعبه هنا غيبي سكر دون ربع دبو قارهان مجال الوصا وهذا قحيدات كسور دوي أو كلمي أو كوي واحد كينين إن أفضي إن إدت كوي واحد جارسيا أنا مارك أرنتي أنا جا إدت كوي حل جارسيو لافض ذي ماشي جوجان نبات ونولادان نبات كجوجان أيان كشقيني وهي كران كنا جا الحمد لله إلهنا أمه دلنا دمان أمد أمد أسكال مسي رير bay dabo dadka ku soo qaxay soo dhaweey wax madelnay ugu dambeyn jaaliyada Soomaaliyeed ee UK ee konfur galbeed iyo waliba jaaliyada Soomaaliyeed guud ahaan tan iyo markaa elborg soo degtay ilaa hadda oo garab taagnaayeen sida u jeedno oo ku soo dhaweeyeen ka waran dareenka guud ahaan ee jaaliyadaas runtii aad aan u mahadelinayna aad aad ayno soo dhaweeyeen mahad ilaahay baa iska la waa mahadelinayna walaal jiro waa un sidii la isku lahaa runtii dan xafladii ay dhigeen oo umada Soomaaliyeed dhamaanteed isugu timid runtii qeyrayna gelisay dawladnimayna xusuusisay walaalayna xusuusisay runtii aad aan u mahadelinay dadka ka soo qayb galay iyo kuwa qaban qaabiyay iyo dhamaantood hadii ay reer koonfur galbeed iyo hadii ay yihiin dhamaan Soomaali qaybaha kala duwan runtii waa qeyrayna gelisay midnimada iyo dawladnimada iyo Soomaalnimada wanaageed ee runtii aad nootaseen anagana taasan ka shaqeyn doona reer koonfur galbeed oo ayagana xaflad ay dhigay aad ay soo dhaweeyeen ayagana waxa u mahadcelinaya dhamaantooda dhamaan waxaan leeyahay ummada Soomaaliyeed meel kasta oo joogan in ummada abaarta iyo dhibaatada haysana loo kaalmeeyo dawladnimadii iyo loo soo noqdo oo si dawladnimo lagu heli lahaa qabiilka iyo tafaraaruqa iyo waxyaalaha keenaya in ummada Soomaaliyeed ay iskhilaaftana laga dheeraado gaar ahaan waliba waxaan kula dardaarmayaa jaaliidaha ayaga hadda dhul nabada iyo dawlado horumar arkay waxbarasho iyo caafimaad iyo koronto iyo wanaag badan arkay sidii dalkeena sidaas oo kale uu ku noqon lahaa inay ka fikiraan baan dhamaantood ugu baaqayaa aad ayaan maasanta madan shukran jazeera gudahan barnaamijkii dabagalka wararka caawa waa naginta waxaan u mahadcelinayaa Cabdirsaaq Maxamuud Jaamac iyo Maxamuud Mukhtar oo dhinaca farsamada gacaniga siiyay tan iyo intaan barnaamijka mid la mid ah kulmi doono waa anigu Cabdullaahi Axmed Nuur kaga tagay sidaas iyo nabadgelyo